ciyaarayaan waxa kamid ah hooyo ayaa kamid ah waa ninkii way sheegay buursiga boora muusi beena uu way jiray muxuu ilaa u taageeri waayey beenaale baynu dhalay beenaale u baranay beenaale waxa kaloo salay halkan ka hadlay inaan isaga sidii filimaanta shaaruun khaan loo bixiyo la yidhahdo inaan moogay inaan moogay oo in buu isaguna halka ku soo saaray hargeysoo midaysan baa dooratay haddana hargeyso u kala qaybiyey waxaanu dhisay qayb buu dhisay qaybna wuu baabiiyey waa kaa maanta qabyaalada cirro u geysan weeyaan kursigana ciddii saartay muuse biixi cabdi bay ahayd cabdikariin waxaan leenahay qabyaaladii ku dhigta qabyaaladii ku qaadahay kuma dhigtaan leenahay kuma dhigtaan leenahay reer buura dad loo kala waran maaha dad looga sheekeeya isku dir maaha dad dhaqankooda midooba lagaga sheekeeya maaha bal yuxu dhaafu waaye inuu madax dhaqameedyadii kaambay ka dhigto ma hayaan barnaamij ma hayaan ictiraaf ma hayaan aqoonsi ma hayaan barnaamij dhaqaale walaalayaal codkiinii la ahaaday waa maalintii khatinka codkeennu waa codkeennu waa codkeennu waa iyo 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 assalaamu calaykum.